ciidankaasu annagu ma aana astaahilin haddii laydinkugu sheekayo qoryey wateen maanta qorya meeshaa laga soo saaro booliska iyo guddiga debdemiska odayaasha iyo dhallinyaradu waxbay isku ogaadeen waxaan isku ogeyn ma leh waxaan ka ballannay ma leh waxaan ka wada hadalnay ma leh cashuurtiina laga qaado hubkii laga soo qaada booliiskai qarashka lagu siinaayo sidaa inuu noolo dhaqmo oo habeen madwna soo weeraro maaha wax ilaahay looga fogaado oo muslimkai ilaahay beentiisaasu ay dhagaysan karin ayuu ku hadlay waxaan ka ognahay male habeenbarkii intiinool ku soo dheelmaday inay caruurteennii iyo maalkeennii la burburiyo weeye haddana uu nagu been abuuranaya waa dil saddexaad dadkaani ayagaa diyaar u ahaa inay ka guuraan meesha ballantii madaxweynaha inay fuliyaan madaxweynaha waxaan leenaha madaxweyne yaa noo soo diray ballanka nagu sidaan miyu ahaa bannaankay dhooban yihiin

meeaas waxyaalo ka asoo od intaasinaabeenibismi illah ramaan iraxiim alxamdulilahi rabiاlcaalamiin ilahay waa mahad iskale maanta shirkan jaraa-id oo halkan aa iskugu nimid guddigii debdemiska xaafadda la yidhaahdo debdemis wuxuu ku saabsan yahay laba qodob qodobka koowaad xaafaddaas dadku a wada dhe qaadeen mediyaha iyo youtube-ka iyo facebook meel aysan ku jireen maleh

iyo guddigii amniga iyo hay-adihii ku shaqa lahaa oo dhan sidaas wixii meeshaa ka dhici lahaa o u afqabtay oo madaxweynaha aula tegay dadkii debdemiska deganaa oo awalba dhul dowladeed ahayd laakiin muhiimadeedu ay ahayd ku noolaasho iyo inay meeshaanuo bannaan wey degeen ay inta ay meel kale ka helayaan kusii noolaadaan dadkaa ayagaa

hadal gadaal looga laabto ma ahan meeshaas waxaa markhaati ka ah madaxweynaha stateka mudane axmed cabdikaariyo qoor qoor iyo guddi debdemiska laga soo xulay oo guddoomiyahoodii leh oo odayaashoodii dhaqankoo leh oo hadda shanteeda meesha fadhisaa aan ka mid ahayn heshiiska asagaa fulitaankiisa iyo meelmarkiisa aan u sugaynay wax aanan malaysanayn oo aanan hameen ku seexan oo aanan isi saarin ayaan la kulan in iyadoo dadkii maatad ahaa oo meeshaa deganaa ee hameen habeenkii xalay ahaa sagaal saac o habeennibo lagu soo dheelmado ciidamadii difaaciyada loogu talagalay ama cadowga lagu xoray lahaa kuwo ka badan in oo kayda inta la aruuriyo la yskugu keeno meesha la yidhahdo warlaliska iyo ex kontarool iyo soomaali suudaniis iyo banaadir iyo xaafaddaas guri guri gurigiiba konton qof la hor istaajiyo o o ay cagaf iyo jabin iyo burburin ay dadkii masaakiinta ah oo jiifa toban saaco o habeenimo ay kula kaceen taasu midna qabatana ma ahayn mid aan dowladda qaranka soomaaliyeed federaalka madaxweyne xasan shekh madaxweynaha ka yahay ka mudnayn ama il gu fadim waaamaqli jiray yadoo layiaado ma loogu wadaa hubkaintale anagmmahin dad maataahay meshaasaa deganayn wiiinanoo baado madawen noo ba aadaybaa sugaynay habeenba kuma aana seexanba cadowtinimadan iyo arintaana laysla kacayita waaa rabnaa madaxweynihii statka amed abdikaar iyo qoorqoor hadagaa aa ada waiilnaga ah mardabe madaweyn u yii yaa idka waiil wakaladisamadaweynihii federaala waay isu ogaayeen hada waan la ogaa ayagaan ugu fadhinaa hadday magdhow noqoto hadday raalligaray noqoto hadday noqoto wixii nala ka ballan qaaday ayagaan ugu fadhina waxaan rabaa halkaa inaa salka u dhigo ragga iga dambeeyaana meeshaas aan maray meelka wanaagsan bay mari doonaan waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ka codsanaynaa warkiisidakaleetadaha inuu fulo in dadka shacabka halkaa degan wixii dhegtoodu ay maqashay wixii aad u ballanqaaday wixii aada tiri waaidi siiyey inay helaan waa codsi waxaan kaloo si gaara u codsanayaa madaxweynaha stayteka axmed cabdi kaariyaasaguna

Vale booliska so, uh, like o dhan kama maqna ayaa maantay wuxuu halkaa la soo farhiistay dadkii xalay dhibaatadaasu ay ku dhacday oo habeennimadii guryahooda inta lagu miray gurigii laga jabiyey oo caruurtii ay ka saseen oo kii dhiikar qabay dhikarkii uu la yaal oo kii sokor qabay sokortu ay ku kacday oo qofkii waayeelka stress u qaaday oo caruurtii la yaab ay arkeen intaa iyadaa marka ay la kulmeen ayuu wuxuu la soo istaagay booliska iyo guddiga debdemiska odayaasha iyo dhallinyaradu waxbay isku ogaadeen waxaan isku ogeyn maleh waxaan ka ballannay maleh waxaan ka wada hadalnay ma leh xaafaddaan u sheegi lahayn ballani midda beentaha uu sheegahayo maahani ballani waa ballantii ilaahay waxaa leennaa arrintaas waa been abuur hadeertaana dadka shacabka soomaaliyed oo dhan meel kastoo ay jeedaan daliya dabad baan u sheegaynaa si gaara waxaan ugu sheegaynaa dadka magaalada muqdisho jooga toos ahaan waxaan u tabinaynaa xaafadda dabdamiskooda haddii maaweeladaas iyo been abuurkaas aada run moodaan waxaan umalaynaya adiga laftiinaa ku naar badanaya guddi ninkaas la heshiiyey guddi booris la heshiiyey guddi wax la gaaray dhallinyaro is-aruursatay dhallinyaro meel wax la dhigtay midna ma jiraan warkaas waa been waxaana isleeyahay ninkaa asagaaho afhayeenka ah hadda ka horna warar aan laaqin ahayn baxaafadaddamiskaa kula kacay haddana kuwii ilaahay samada kadaab uga qoray inuu ka mid noqdo ayaan rirkadeeda qabaa wasalaamu calaykum wraxmatullahi wbarakaatu afhayeenku maalintii hore sidii uu nooga been abuuray buu haddana been abuurku u wadaa hadeertaanu ku soo labceliyey tani waaba ka daran tahay wixii hore o dhan wax ilaahay looga fogaado oo muslimki ilaahay beentiisaasu ay dhegeysan karin ayuu ku hadlay waxaan ka ognahay male guddigii xaafaddaan nahay talo iyo arin meel bay noo taallay madaxweynaha istateka madaxweynaha federaalka iyo guddiga xaafaddu arinbay isku ogaayeenoo meel isla dhigeen waxa ka sokeeya oo intaas ka sog ka maray oo ciddii ku takrifasha ayadoo hadda idaacadda ay la taagantahay waxaan u caddaynaynaa dadka islaamka ummadda soomaaliyeed dadka khaasatan debdemiska iyo ummadda ay ku abtirsadaanba arrintaasu arin waxa weeye dulmiya waa dulmi kaloo nala ka galay meeshaas naf baa ku dhimatay hantibaa haddana lagu baabi'iyey malaayiin xoolaha ku jira dhul bannaan maahan wux dhul awel xoog lagu qabsaday ma ahan meeshaas waxyaalo kala ka soo socda intaas inaa beeninaa rabnaa intii codkanagu gaaro oo madaxweynuhu ugu sareeya waxaan rabnaa madaxweynow warkaasu war annaga mataqaanaa isheegstaahilno ma ahan بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين اما بعد شركه جرائد ما انت الدارين سيدنا هي سيدنا سيده قني وركه دور نقدان كهدلينا ان شاء الله تعالى دور كاس نقدم و يو howl aan isku ogeyn madaxweynaha federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha stateka mster qoor qoor midna waa been abuur uu nagu sameeyey afhayeenka booliska banaadir afhayeenka booliska waxaan horumarinayaa inshaa allahu tacaalaa afhayeenka booliska waxaan beeninaynaa been abuurka uu nagu sameeyey laba dil baa nagu dhacay dil waa midkii horeeta oou nagu sameeyey afhayeenka booliska iyo boolisku dilkii ay hore meesha nagu geysteen dilka labaadna saakay hameenbarkii intiina laku soo dheelmaday inay caruurteennii iyo maalkeenni la burburiye weeye haddana uu nagu been abuuranaya waa dil sadexaad dilkaa sadexaad waxaweycarabta waaalintay kunabto a nabiga kaagahomarta intuuna dilay oo hore noo dilay oo aan ballan ku fadhinay waaanan tuugo ahayn ee dad islaama ee shacab soomaaliya aan nahay oo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii stedka ballantoodii aan meesha ku joognay haddana inay nal ku digto oo maalkeennii iyo nafteennii la balnaysto waa di labaad waxaan lee nahay soomaalinimana naquma qabato islaamnimana naquma qabato balantii aan galnay oo aan madaxda qaranka iyo madaxda stateka la galnana noquma qabato waxaan leenahay mid waa midaa soo horta afhayeenku ninkaasu ma astaahilo waxaa la rabaa qofku markuu afhayeen yahay oo dowlad iyo qaran uu ka tirjumahay unu war xaqiiqaa sheego warkaas waxa weeye waa kaadibnimo waa islaamnimo ka bax

waa beeninaynaa arintaas midda kaleeto madaxweynaha qaranka iyo midka stateka waxaan ka codsanaynaa balantii ay nala galeen inay fuliyaan waxaa intaa dheeraad ah magdhow inay nalka siiyo dadkeennii iyo duunyadeenii waa la baabaasha dowladu dhulka iska lahayd waanalku heshiinnakano wixii nalkula heshiiyana waa sugaynaa wixii maatadaas iyo dhulkaas iyo hantidaas meesha lagu baabaashana waa ka rabnaa وركو إنو عدي على ربا إلهي وحليا أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وراء نغو إكس كونترول إيا ورلاليس إيا صابع إيا مدينو إذن إيه كتشوغا مدين أم داتك أي مدينهن أمحاردان دالك نغاق سواق أو دالك أن أداران إيسا مدين إن الغلاد ديرونو أن نغو هشيس جنين هشيس مدحوينان رمنا إنا وغورنو وحيبانا سوغينا آن ميشة وغوري anagu maanta caruurteen ww meeshaasdaasan meelaan guuana ma hayno ee caanadaatadabaadigeeda la qabtaa ciidankaasu anagu ma aana staahilin hadii ladikugu sekey qory wateen mntaqorya ms halaga soo saarowhesiiskibaa angu mees ka sugayn waaan leenahay madaxweyne yaal madaxweyne qoorqoor iyo madaxweynaha fedraalka wixii aa nagula balanteen ama idaacadaha ka seega ianoga baxdeen ama waxaan inkaga fadhinaa dadkaas aad baabiiseen xuquuqdoodii iyo maalkoodii iyo dadnimadoodii iyo cirdigoodii iyo nasabnimadoodii aada ku cayaarteen bini aadamka iyo islaamka iyo dawladnimadu intaas midno maqabto dawladnimadu waa shacabka shacabkii maanta meeshaasay ku dhammaadeen meeshaasaa lagu dhammeeyey meeshaasaa hantidooda lagu dhammeeyey maanta hoy ma haystaan nolol ma haystaan <margen> biyo ma haystaan koronto <misfortune> ma haystaan

bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin halkan waxaan ku fadhinaa guddigii xaafadda debdemiska ee xalkan ku soo jiray muddada toddobada bilooda oo dhamaan lana dhammaantood lana kulmay madaxweynaha federaalka soomaaliya waxaan rabnaa halkan inaan ka beenino shirka jaraa-ida uu qabtay afhayeenka ciidanka booliska soomaaliyeed afhayeenka ciidanka booliska soomaaliyeed annaga weligeyn maana kulmin waxba kabaana wadahadal kalamaanna shaqayn arinta dabdabiska markii noogu darneydoon aragno oon maqalkiisuna soo gaaro asagoo la daroonnaan idiin kacina waa idin baabi'ina ayay ahayd maanta shir jaraaidoo kale u qabtay wuxuu yirhi waxaan la kulmay oon la heshiiyey dadkii iyo dhallinyaradii iyo gudigii dadkii iyo dhallinyaradii iyo guddiga dadka madaxda u ahay xaafadda xaafaddu wakiilka uga ahay waa kana halkaanay fadhiyaan hal qof oo la kulmay ama arkay afhayeenka booliska ma jiro waa nagu been abuurtay midda labaad dowladda soomaaliya ee madaxweynuhu ugu sareeyo goob markhaatiya leh ee madaxweynihii maamulka galmudug fadhiyo guddigana jooga ayaa madaxweynuhu waxuu noogu ballan qaada dhul wuxuuna noo sheegay in meesha dowladda u baahantaana ka guuro waa ka aqbalnay si buuxdaan uga aqbalnay waxaan u sheegnay madaxweynaha waktigaas in ay nala shaqeeyaan laamaha amnigu inaan ka wada shaqayno sidii loo fududay laha dadkaasna anagu aan ka xigsano ciidanka iyo mataqaanaa askarta balanuu naga qaaday sidaasay noqonaysaa nihi annagii guddiyahay dadkii waan u tagnay waa wacyigelinay liistigoodaan qornay waxaan u diyaarinayna dhulka madaxweynuhu ballanqaaday inaan dadkaa u rarno ka hor in nala siiyo digniin aaan ayaan ku ballansanayn wada shaqayntii booliisku waxaan la kulanay xalay tobankii saacoo habeenimo guri walbaoo xaafada ku yaala nin askaru inay hortaagan tahay ilmihii iyo caruurtiina argagax lagu rido dadkiiyoona tabaabushaysan la yiraahdo homeles laga dhigo stress iyo cuduro lagu daaro ilaa hadda ka tarabiilkai dhibaatada socoto horta waxaa leyah dadkasidaa la yeelaya waa dad soomaaliyeed waa dadkaad beri codka ka rabtaan waa dadka aad rabtaan inaad xakuntaan waa dadkaad canshuurta ka qaataan ilaahay bini aadanka wuu karaameeyey karaamada bini aadankuna waxay rabtaa ilaalin qofka hadduusan bini aadanka ilaalin uusan karaameyn asagana lama karaamay doono ilaahay uga baqa oo dadka karaameeya dadkaani ayagaa diyaar u ahaa inay ka guuraan meesha ballantii madaxweynaha inay fuliyaan madaxweynaha waxaan leenaha madaxweyne yaa noo soo diray ballanka nagu sidaan miyuu ahaa waxaan codsanaynaa si mas-uuliyad iyo xigmadu ku jirto in naloola macaamilo

xaafadaa in cadow degan yahay camal loogu soo duulo wana qabt ma dad soomaaliyeednaa dowladaa diyaaracabke i laaqe raba waxaan codsanaynaa dhibaatada intaa laeg innalaga joojiyo oo dhibka intaa laeg magdhowgeedii aan ka helno waxaan kaloo doonanaa dowlada dhulka leeda hantida dul saaranee ka dhisan annaga ayaa iskaleh siday ahaataba nin walba duruuftiisii intay tabarulaegtahay wu haysta meesha ku dhisto kuna noolaa xaq dowladdumalaha inay ka burburiso ayadoo aan heshiis weliba ka gaarnay inaan tartiib wag intaau fuksano ka tagno u banayno dhulka ayaduna wixii aan ku balanoo noo ballan qaaday ayna siiso sidaa aawadeed madaxweyne xasan sheekh maxamud ilaahi hortiis waxaad ummada u balanqaaday waxaad nagala hadashay waxaan aaminsannahay waaa waxaad og tahay inaysan ahayn wax kaa suurtoobay inaysan ahayn waxaad tahay madaxweynahii laba jer dalka ku guuleystay waaad tahay todobaatan jir shacabka maanta meeshaa ku dulman ilaahay hortiis adaa madax u ah waxaan ka codsanaynaa been abuurka afhayeenka iyo waxana lagula dhaqmo inaa dib u egtid waa inaad guddi baarlamaan usoo dirtao guddi wasiiro bini aadanimada dadka ka shaqeeya waa inaad meesha usoo dirtaa salaada intaana tukan xataa salaada aan tuka argagaxooda salaaddii aan ka tukoweyna war soomaali baan nahay nama qabato arintaasi madaxweyneu dacwaanahay balantaadii anagu waa oofin dadkii waa wacyigelin waana rerrebnay nama qabatay sida maanta noola dhaqmeyn waana nagu been abuurtay waa uu sheega wa ka jira lama arko hal qof oo xaafadaala haqea lama arko annagaa sheegano gudigiy warka meeshaaska sheega waa beeninay anaga wiii aad madaxweyne qoorqoor adgku balantangudigarabna wii ngu dhacayhantidanai laburbury warabna maaynhantidanadu maaa hanti soomaaliyeed waaye shacabka soomaaliyadale waa shaqo tagnaa canshuuraan bixinaa shaqsi kastoo naga mida canshuuraa laga qaadaa canshuurtii na laga qaada hubkii laga soo qaaday booliiskii qarashka lagu siinaayoy sidaa inuu noolo dhaqmo oo habeen madu na soo weeraro maha xalaal barqaa la quutaa maalin cad baa naloo imaan karay oo la dhihi karay sidaasna soconnaa annagii booliiskoo wada soconnaa dadka la hadli karna maxaad diiday guddigiiyaan nahay booliskiiaan kulannay taliyaha booliskaan la kulannay madaxdii booliskaa aragnay waxaanu sheegnay in aan anaga dhani dadka la wada hadli doono anagoo gudiydada si niyad qaboob aanku diri doosaa dwlanima kufind saaku qurux badnd marinkanaloo maray maana marin islaamnimo iyo marin soomaalinimo iyo marin dowladnimaa btmadaweyne wa ku abt maa arintaas arinkaa soo fargeli madaweyne codsibaa nahay halay sidaakga codsaa noo ajiibtaraaraam ad maantaarakiyo karaamadi waa lagu cyaara anagoo diyaaraha nala bixinaya madaxweyne arintaasaanu taagannahay afayeenka boolisku warka u heega wa ka jira amark waa beenna waslaamu alaykum ramatua barakaatu bm amaanim a al saydina muamedi wl ali wab im aa aahiee jaaid waaaaay iaa cadayno anagoa gudigii debdemiska golahii sare oo dhammaystiran ayaan meeshaan fadhinaa ad

ayaa nagala shaqeeyey iyo dhallinyaradii iyo aqoonyahanadii iyo culmadii iyo deegaankiio dhamaydhibu dhacay waa anaga waladumiye waa anaga waxa ilmahoodii la baabashay oo lagu dumiyay gurihii oo khatarta galay saaka ilaahay subxaana watacaala awooddaysa ku badbaadsha waa anaga waxa lagu balanfuran waa annaga wuxuu yihi odayaashii damiska iyo dhallinyaradii iyo shacabkii iyo isku duubanaa nala fududey oo nagala shaqeeyay waxaan isyeela karin inaan annagu uisburino oo isku soo duulno gudaheena duminon wax suurtagala maahan warkaasna war la gadi kara maahan waa war been abuura muslimkuna waa fasira karaa soomaali waa fasira kartaa adununa waa fasira karaa warkaas inuusa war isqaad kara ahayn anagu waxaan halkan ka beeninnaa inuu afhayeenka boolisku inuu horena noo been abuurtay hadanana been abuuranayo aan beri ka nahay anagu caqligeenuna wajoogmaennwjogda dibdhibangngudhada ayag noo fududey waisaad karm waaan cadahana mak adira cad inuu beenaburaawarkaasu inuu gafyahay inuu gaf u yahay qaladkii dhacay oo meeshaas maanta ka dhacay inuu mid kale kusii kabay taasu waa naga midaas qodobka labaad waxaan meeshaan uga tacsiyahaynaa ummaddii shacabka ahayd oo masaakiinta ahayd oo dabdamis ku nooleed oo ka ahayn oo sbikerka u ahaynoo gudiga u ahayn oo na soo oo annaga aan maaratay durjubaanka ka ahayn oan mas-uulka ka ahayn oo inta soo hor istaagnay oo madaxweynahoodii sharaftalaa xurmade xasan xurumadleh xasan sheikh maxamuud aan fariin naxariis leh oo wanaagsan oo danqasho leh oo damiir leh oo deganaansha leh aan uga keennay annagoo hambalyo iyo farxad usidna aan inta hor istaagnay oo makrofoon qaadanay oo isugu yeernay aan nidhi deegaanow arrintii aada noo xilsaarateen waxaan kala kulanay oon la fadhiisanay madaxweynihiinii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mxorumadle xasan sheekh maxamuud wuxuu idiin ballan qaaday dibu dejin wuxuu idiin balan qaaday inuu idi inuu dibudejin dn b dibu dejin idin samaynayo oo badiil dhulkiin aada degantihiin oo debdemiska leedaah dowladdu inay u baahatay dowladduna ay rabto in laidinka helo dhulkaas badiilkeediin isaguna idin siiyo oo dibudejin idin sameeyo intaasaanaan ka horjeedinay waaa waxaan rabnaa anagu had dadkii aad dirateen gudigii aan nahay arinkaas waa soo dhoweynay suurtagalo nala noqday dowladdii waa la qaadanay madaxdii waa soo dhoweynay waan ka aqbalnay idinkuna inaad na qaada nala qaadataan badiilka nalo balanqaada madaxweyneheen digriyatahda madaxweynaha oo noo balan qaaday ina aan ayadaas insha allah biidn illaahi ilaahay subaanaha watacaala hadii uu noo qadaro inaan ayadaas si wanaag leh oo xusmad leh oo sharaf leh oo kalsooni leh inaan dowlada dhulka usoo bahta gu wareejio anaguna dibdejintmadanbaaqa in aadno heiiwhwaaagatai marayagoo nabad kujiifay oo farxada madaxweynahooda anuga keena ku jiia aagoo kalsooni ku jiifay ayagoo madaenahoonii madaxweynahoodii galmudug mudane <much> axmed cabdikaari qoor qoor oo ku materaya <much> gobolka galmudug uu goobjoog heshiisaas ka ahaa wakiilna asagu naga ahaa xalay dhibkii ku dhacay oo sagaal saac oo hameennimo ayagoo farxad ku jiiftay xalay sagaal saac oo habeennimo jays loogu tala galay cadowga dalka ku soo duulay in lagu jebiyo in ayaga lagu soo weeraro oo laba degmo ciidan xiray oo isa socodkoodii oo dhan dharkeenle iyo hodan isu socodkii maanta bulshadu waa joogsan ciidanka awooddaasle in loo isticmaalo ayagoo raalli ahaa ayagoo maqsuud ku ahaa amarka madaxweynaha ayagoo dhiibay dhulkii ayagoo badiilkii qaatay ayagoo amarkii ku qanacsanaa ayagoo diyaar u ahaa inay sharaf u wareejiyaan dhulkaas oo ka wareegaan oo baneeyaan annagana naga balan qaaday madaxweynahi ribortkaasaan ku celinay laamaha ammaankana ku celinay madaxweynhi stetekaan la wadaagn ku celinay kuna qanacsanaayeen in loogu bedelay xalay in lagu dumiye guryihii wax aan fahmi weynay oo ciidanaho weligeennaba aana arag soomaaliya inay joogaanba aanan malayn maskaxdeenna ka weynaaday in loo adeegsado oo argagax had ay meelihi la wada yaalaan shacabka masaakiinta

dibudejintiina kaa sugaayeen maantana dhibkaasa ku dhacay waxaan halkaan ba kaaga diranaa mudane madaxweyne caanadaate waadabadood qabtaa si degdeg ah inaad ugusoo jawaabtid hacabkaasmaantamaaaiint banaankay dhooban yihiin waa dhibaataysan yihiin ilxuma ku dhacday waa wada naxsan yihiin waa yeeladii w argagaxsanyihiin guryihiia lagu dumiyey w ayagoo la heli karo anaga oo gudigii ao matalayno shalay heshiiska galnay

haddaad taagan tahay dhaqaaq dadkaas usoo gurmad gurmad u fidi gacan naxariisla u fidi dowladdu ayadaa gacan weyn shacabkan waa shacabkoodii way dhibaataysan yihiin waa argagaxsan yihiin bannaankay daadsan yihiin aday ku sugayaan ilaahay sugayaan waxaan kaa codsanaynaa si degdega war ribood inaad nukaaga soo baxo dadkaasana agugrgaarti